waxaad moodaa qoladii muuse lahaa fartayda eeday ee bay odhan dooraan inay annagaba tahay guriga waa lagu raagay muuse biixi waan bedelanaa waxaanu ku biirnay dowladda cusub ee soo dhalan doontaan ku biirnaa hadaan nahay beelaha baasa maro soo dhammaanteen wadani ma nihin wadani guul markaad dibaddiina ka xayiran tahay gudihiinaad baaba ka tahay halkeed ku noolaanaysa afarteennan qof unbaa isdaba meeraysanayna waxaynu u baahannahay qof diblomaasiya oo rabbi iyo ragba garanaya guddida ardaayada baha samaroon ee xisbiga wadani ee gobolka geebile ayaa kormeerro wacyigelin ku soo maray deegaanada gobolka daarimo iliimaha cadaadadheerey xuushalay iyo ballayga cas kormeerkan wacyigelinta ay ku jireen mas-uuliyiinta guddida oo ka hadashay ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa waad mahadsantihiin bulshadan fiican ee sida fiican loo soo dhaweysay aad iyo aad baad mahadsantihiin waxa weeyaan dalka horta ilaahay baa wax badbaadiya waxaan se garanay inaanu wadani aanu ku biirnaanu garanay anagu haddaan nahay beelaha baasa maroon oo gooniya markaan nahay anagu waxaan garanay inaanu ku biirno wadani tii hore cadaalad baanu ka weynay saddex iyo soddonka sannood wax alla waxay u qabatay ma jirto beelaha baasa maroon siday tahay weeyaan runtana haddaan lagaa waxa ma socdaa kuwa noogu jira hargeysona ma soo dhaafaan dadkii wiimka garaad buu yeeshay dadku dadkii hore maaha isku tashi buu yeeshay waxaanu ku biirnay dowladda cusub ee soo dhalan doontaan ku biirnaa haddaan nahay beelaha baasa maroon assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halkan aynu joognaa waa gobka daarimo beesha halkan iskugu timid iyo dadweynaha halkan iskugu yimid anigoo ku hadlaya afkoogii oo ah siyaasigoogii waxaan halkan maanta ka shaacinaynaa in guud ahaan dadka halkaa iskugu yimid ee beelaha baasa maroon inay xisbiga wadani yihiin dhammaan dadweynaha halkan ku nool odhan waxaanu ku dooranay xisbiga wadani waxaan u baahannahay dalka in la badbaadiyo badbaadada dalku waxay ku jirtaa inaynu isbeddelka raacno warsow diyaaruma nihin sow dhammaanteen wadani ma nihin wadani guul dadkii isbeddelkay taageereen cabdiraxmaan ciro iyo maxamed cali aw cabdi ayaanu isbeddelka ugu codaynaynaa dadka iyaga iyo dalka iyaguba saasay nagu ogol yihiin maanta dadku barbaado qaran buu u baahan yahay arrimahaas haasiyaan ku jirnaa somalilan qarannimadeeda in la badbaadiyo ayaa dadkan iyo dalkanba ka go'an ummadda horumarkeega codka shaqaysaa loo baahan yahay markaa waxaan leenahay wadani bay guusha dul taallaa waxaynu u baahannahay qof diblomaasiya oo rabbi iyo ragba garanaya oo dibaddana wax ka keeni kara gudahana wax ka keeni kara markaa xisbigan waxaan ku raacnay oonu ku taageeraynaa waa xisbi dalkii iyo dadkii isku haynaya waa xisbi aan cidcid ku garaacayn waa xisbi aan dan kale dadka ka lahayn waa xisbi nolosha iyo mustaqbalka somalilan iyo shacabkeeda iyo isuhaynteeda ka shaqaynaya waxaynu dooranaynaa oo aynu dhisanaa cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro iyo maxamed cali aw cabdi labadan nin baynu dhisanaa waxaan ilaahay ka baryayaa maanta maalin ka qurux badan annagoo wafdiya oo ka culus oo madaxweynuhuna hogaaminayo inaanu deegaanka idin ku soo mar maxamed maxamuud xirsi maanta halkeen aan joognaa waa deegaankii ilintii waxaa la soo dhaweynayaa musharaxa ciro ayaan raacsanahay xusbiga ciro ayaan raacsanahay waa ilmada daalkani waan idinku soo dhaweynanaa wadanina waanu nahay guriga waa lagu raagay muuse biixi waan bedelanaa reerku wuu guurayaa cirhi uu ku guurayaa reerku cirhaa lagu guurayaa ilma dado fuud horaa timid oonu isku mabda nahay oonu isku xisbi nahay oonu isku siyaasad nahay inamada idin yimida walaalaheena ee xildhibaanada iyo xogayayaashaba leh tayshalay wadeen ubaan anaguna maanta wadnaa waxaa ilaahay mahadiya dadkii deegaanka oo maanta ku midaysan dadkii gobolka gebiley oo maanta ku midaysan isbeddelka isbeddelkaasaynu u codaynaynaa
ساي جبل وحن نقطه المدد وحن نقطه تيجان كقبل كنا وحن نظن سومال لأنه وحن نقطه حسب جا وطني باي نوبل لنا صندوقه نوبل لنا صدق هي طبعا كنوفمبر باي نوبل لنا هدي على راس سومال واحد يعني ما يكون هدي هولها ساي إننا جاي ما أنت إنه هدي مركا واحد لوبه هنا نعود كي نودن ككوبت بعدينه لكن وين المدد هو تيجان كيان كل شيء وحال كان كل شيء وحن أباهنا سيدي أنا كل شيء سيدي يدي على ما أنت هاي تبور بورك سدود عي واحد لقى بدلي مجرتو هالكن هانت باصير باخد يسون وفتر مسيا حنانا ملها ومسوين ملا إذا لا عيد حق بطيع عيسو يكتي مجرتو والله يجي دولتي هرا ناقطي واحد نو بدلي وكلي مجرو وعن لنا دولت صوص عتيس بدل كل جس جيو دل دل خيات دل كبار لقى ورها يو يا كلوار يا وطنيا waxaan ugu saan tagnay reerka wadani baan ugu saan tagnay reerkana waa ku rarno u raacay ma sha Allah idu kula waad isuganay assalamu alaykum wa rahmatullahi baan islaamaya faga qiimaha la sharafta leeyahay maanta noo yimiday halkan xuunshalay baa la yiraahdaa xuunshalay waa wadani abdullahi irro iyo maxamed ali ayaan soo dhaweynana aad iyo aadna waan soo dhaweynana وانا نسينا نعود كما تعرو ياكم ما هذه عليكم ورحمة الله وبركاته هذه آه أدباني سلامي ويسو شرفت لي قيمة لي قايا لندو سود ويسين واردكم ما سنتين أنا قلفت أيو دعيتي نبتو ده إيه نتنا هذا وار ملك على يوم ما نتقنا ما قلنا سعيد مركا نقول عيدي وإحنا نبتو ما دت كي جوجينا سان كي يقولنا وهل كا يقودني ساسن يسكوجنا إسبدل إسبدل دوبان هاي إسبدل دوبان هاي isbeddel doobaan u nahay waxaan ka dooranaa xukuumadda uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka dooranaa isbeddel inay noo furto xanaanada kaasi waa iskuulkii waxa weeyaan innamada dhiga ee macallimiintii waa bilaa mushahar meel walba waanu marray meel kasta waanu marray wax mushahar noogu qoro waanu weynay insha allah waxaan ku doonaynaa mustaqbalka dawladda cusub ee urasa ee saxda musaaysa inay noo furto wadani ayaa ka doonaynaa isbeddelka tii hore waxba ku wadani waan diyaar baan u nahay korkan waxaad moodaa qoladii muusa lahaa fartayda eedayay bay odhan doonaan inay annagaba tahay runtaanu xanaanadaas in badan ayay xidhan tahay xidinooma furin xidinooma furin de waxa weey waxaan ka sugeynaa dawladda ciro ayaan ka sugeynaa inay noo furto isbeddelka cusub waa qodobtaasi halabaad waxa weey iskuulka saddex fasal baa noo dhistay jahliyad markii ay noo dhistay waxa weey waxaanu niri kulmiye waxaad noogu daraysaan saddex kale noogumay darin weli weeyi sidii bay tahay waxa weeyaan danahayagu waa sidaa haddii ay taciro dhaami doonto ayada ayaan u soconaaye aan u codayn doonaaye waxa weeye danahayagu waa sidaa insha allah wuuna guuraysan doonaa ha guuraysanwaxaan ku noolay beesha Balagcas waxa weeyaan baahiyo badan baa qabnaa xusbigii hore waxba kamaanu helin xusbigaasa guuraysanaya maanta waxaan ka rabnaa in wax walba noo keeno xanaanada inuu kow bilaabo iskuulka inuu u sameeyo ilmada macalimiinta mushaharka inuu siiyo ya maanta xusbigii hore aanu waxba kuulka ma hayno laakiin xusbigaa cusub waxaan ka doonaa guulada allah hagisa allah ha dhowro xaalankii jiray joogay allah ha ka yeelo وعبسلام محمد بدي بلشتي في قبلي أسو وريق والله شانقا الدنيا ذا عصريقا وكما مولو أبقى دها بلاس نور المالميت كاقا مالية دي هدى كالسو دقا بستور يا بلاي ستور أبقى دها بلاس ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وغوتشي وإيشا بلكتيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا دا شقو
فضلا نقل الصحيحين نمبر كجابن 121.